meherad waxaan noo ah hadaanu nahay haweenka waa intaas intina way naga duntay waa kawaanka hilibka xoolaha ee magaalada buhoodle oo ay dhagax dhigeen mas'uuliyiinta magaalada kaaso in muddo ah dib u dhis lagu sameeynin tan iyo markii ay dhacday dawladdii kacaanka dumarka halkaas hilibka ku iibin jiray ayaa sheegay inaysan helin hay'ad ama dawlad u dhista kawaanka iyagoona soo dhaweeyey dhagax dhiga maanta ay dhagax dhigtay dawladda hoose ee magaalada buhoodle meherad waxaan noo ah hadaanu nahay haweenka waa intaas intiina way naga duntay dawlad baanaan arag maamulada la sheegayaanaan asha ku nool 30 sano iminka intaan joognay halkaa waan ku shaqaysanaynay qaar ka iyagii hore waa ku raqayoobeyna way fadhiyaan qaar agooma ah oo soo qaxay baanu leenahay qaxoontii hadday ahaayeen iyo hadday dadkii soo ciiroobay yihiin iyo hadday dadkii hore fadhiyeen yihiin meherad waxaan noo ah hadaanu nahay haweenka waa intaas intiina way naga duntay dawlad baanaan arag maamulada la sheegayaanaan arag wax wax noo qabtaanaan arag weligaa nolooma iman maanta ka hortow golaha deegaanka waanu garab qabanaynaa ashuurta waanu bixinaynaa diyaar baanu u nahay waxa laala wixii nagu hagaaga ee kale ee dhaqaalaha ee nalooga baahan yahayna waa naga diyaar waa meel dadka ku nooli u baahan yahay in wax la taro waxaanu u jilicsannahay annagoo la shaqaynayna oo hareeraha ka taagan oo soo dhowaynayna oo aanu u mahadnaqayno inay wixii aanu u baahannahay naloo qabto ee cashuurta dadweynaha wax loogu qabanayo inaanu bixinno oo aanan annagu aan isdiidanayn aanu bixinno oo aanu mashruuc ka wadannahay oo aanu isla eegayno arrimaha yaanu u baahannahay annagu waxa weeye wax wax noo dhisa waa u baahanahay wax wax naga qaada cashuurtana waa u baahannahay tii horeba intaasaan nalooga dhisay waxaanu dhagax dhignay sariibada hilibka baanu u dhagax dhignay taasoo muddo 30 sano ah dowladdiina sida ay uga dhacday aan dib loo eegin jiingadii oo kusoo duntay waxa weeye qashinkii waa ka buuxaa waa meeshii dhammayd ee hilibka ee buuhoodle maanta waanu u dhagax dhignay ilaahay baa mahad leh waxay noo ballan qaadeen inay cashuurtii bilaabayaan oo ay gowraca bixinayaan maxamuud daacad raadiyo tv ga city muqdisho